hawlahan u joognay magaalada Garoowe una tagnay meelo kale marka tala soo jeedintayadii waxay ku soo aruurtay warbaahinta saxafadkan aan akhrin doono saxafadkan waxaan la qaybsannay madaxtooyada iyo mucaaradka labadaba waa tala soo jeedin annagu waxaan u nibid meeshaan in dhiig la baajiyo inaan dhibi dhicinin dambe iyo in heshiis siyaasadeed la gaaro heshiiskaas siyaasadeed oo aan rajaynayno in qolo walbaaba waxa meesha ku qoran inay furto dood dhexdooda ah oo mucaaradka iyo dowladda la wada hadlo kabacdina heshiis siyaasadeed la gaaro iyadoo oo dhinacyadu laba dhinacba ay qanacsan yihiin saan isleenahay marka waa la qaybsanay mucaaradka madaxtooyadana waanu la qaybsanay marka waxaan hadda jeedinaya akhrinayaa tala soo jeedintii aanu jeedinay kabacdina haddaad laba saddex su-aalood qabtaan waan idinkaga jawaabaynaa tala soo jeedin ku aadan khilaafka siyaasadeed ee Puntland waxaan muddo toddobaad ku sugnayn magaalada Garoowe si aanu qayb uga noqono xal u helidda arrimaha ka taagan Puntland intii aan joognay Puntland waxaan la kulanay madaxweyne ku-xigeenka islaan ciise islaan maxamed islaan bashiir islaan cabdulle islamada kale ee ku sugan garoowe mucaaradka ka soo horjeeda dowladda dalad ururada bulshada rayidka ee bunsa qaar ka mid a urur siyaasadeedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada waxaan kaloo safar ku tagnay magaalada qardho oo aan kula kulannay boqor burhaan boqor muuse iyo siyaasiyiin ku sugan magaalada qardho muddo xireedkii xukuumadda iyo baarlamaanka Puntland waa gabagabo doorashooyinkii golayaasha deegaanku weli waa qabyo sidoo kale ma soo bixin saddexdii xisbi ee dastuuriga ahaa xukuumadduna weli kuma guulaysan inay shacabka la wadaagto qaabka ay ku dhammaanayso doorashooyinka socda iyo sida loo qabanayo doorashada madaxweynaha ee 2024 sidaas darteed waxaa lagama maarmaana in la helo xal siyaasadeed oo dhammaan dhinacyadu ku wada qanacsan yihiin oo looga gudbo caqabadaha hadda taagan haddaba si doorashooyinka xisbiyada badan u qabsoomaan iyadoo saamilayada siyaasadeed ay wada ogol yihiin waxaa loo baahan yahay samaynta lifaaq dhammaystira nidaamka doorashooyinka ee geeddi-socodka dimuqraadiyadda ee Puntland mabaadiida guud waa in la dhowraa dowladnimada Puntland laga wada qayb qaata ilaalinta xasiloonida nabadgelyada iyo wadajirka Puntland in dhammaan reer Puntland ka qayb qaataan difaaca gobolka Soor in la badbaadiyo barnaamijka dimuqraadiyadda ee Puntland in laga maarmo xilligan furitaan iyo isbeddel lagu sameeyo dastuurka Puntland in lagu heshiiyo lifaaq shanaad oo dhammaystira barnaamijka dimuqraadiyadda iyadoo aan dib loogu noqon nidaamkii beelaha haddaysan xalkama dambays ahayn in doorashada golaha wakiilada iyo madaxweynaha ku dhacdo xilligeedii ahaa 8 Janaari 2024 dowladduna la timaado barnaamij qeexan oo lagu fulinayo in laga heshiiyo guddiga doorashooyinka sanadka 2024 si ay xilligeeda ugu dhacdo yani guddi lagu heshiis yahay inuu doorashada u qabto haddaba waxaan soo jeedinaynaa qodobada soo socda oo ku salaysan ballaarinta ka qaybgalka arrimaha siyaasadda iyadoo aan cidna laga tegayn in sida ugu dhaqsaha badan looga qabto doorashada golaha deegaanka 3 degmo ee gobolka Nugaal ee ka harsan degmooyinkii la diiwaangeliyey in 9 urur siyaasadeed ee ka diiwaangashay Puntland ay noqdaan xisbiyo siyaasadeed ee Puntland muddo 5 ah kana qaybgalayaan doorashada golaha wakiilada ee soo socda in doorashadu u furan tahay qof kasta oo iskiis u noqonaya musharax madaxweyne ku-xigeen iyo xubin baarlamaan independent candidates dadka aan xisbiyada hore uga qaybgelinin in doorashada xildhibaanada gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn looga dambeeyo hoggaanka dhaqanka ee goboladaas wabillahi tawfiiq magacyada saxiixayaashu waa Cabdiwali Maxamed Cali Gaas Cumar Cabdishiid Cali Sharmaarke iyo Cabdishiid Maxamed Xirsi soo dhawaada madaxweyne saaxweye su-aashaadu waxay tahay waxaad tiraahdeen 9 xisbi siyaasadeed oo doorashada ka qayb galay haddana waxaad tiraahdeen dastuurka firistiisa hala joojiyo dastuurka wuxuu qorayaa 3 xisbi siyaasadeed kaliya soo waa saxweye waxa weeye waxani waa heshiis siyaasadeed waa political agreement marka political agreement-ka ayaa wax kasta lagaga heshiinayaa marka barnaamijkana waa u deynaya ina political agreement weeye
وحرمنا بلوتكال أجريمنت لعيادة كلا الدواني أي كوهشين كران سيدور شوق بصوته شركة هرمو تلكم وحي معاميش هذا أسميسا قيمة دميس بلاران حرموين كإنترنتكا يكاركا كو هذا الكيادي كأنفع بلاس xirmada cusub ee 28% waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha